isbitaalka samakaale ee magaalada muqdisho ayaa daweyn iyo baaritaan caafimaad u sameeyay maxabiista ku dhex jirta xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho kuwaas oo qaar kood laga helay sida maamulka isbitaalku ay noo xaqiijiyeen cudurada faafa kaalintan ayuu isbitaalku uga gol leeyahay in laga warqabo dadkaas muwaadiniinta ah ee dambiyada kala duwan ku xukuman ugu horeyn agaasimaha guud ee samakaale hospital abdullatif ugaas bile ayaa ka warbixiyay deeqdan ay ugu tala galeen maxaabiista ee daweynta iyo baaritaanka ah runtii maanta waxaan u nimid xarunta xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho oo lala gurmad oo aan u fidinayno walaalaha ku jira xabsiga dhexe maadaamaan dad soomaali nahay mar walba waxaa muhiim noo ahaa inaan dadka bulshadeenna ka midka ahaa ee u baahan in caawimaad ay helaan dhanka caafimaadka maadaama caafimaad ka shaqeyno annagoo cusbitaalka samakaal hospital aha waxaan maanta u taagannahay inaan fidinno baaqa gurmad oo runtii aan rajaynayno inay noqon doonto insha allahu tacaala xabsiga dadka ku xiran inay u noqon doonto bilow oo cusbitaalka ugu horreeya bilaabo aan nahay dad badanna ay insha allahu tacaala fulin doonaan dhinaca kale taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad ayaa uga mahadceliyey maamulka isbitaalka samakaal deeqdan daweynta iyo baaritaanka caafimaada waxa uuna sheegay in isbitaalada kale looga baahan yahay in ay soo booqdaan xabsiga si ay u indha-indheeyaan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista gaar ahaan dhinaca caafimaadka marka hore waxaan salaamhayaa dhakhaatiirta gurmadka ah oo nooga timid isbitaalka samakaal shaqadiisu ay tahay caafimaad noo soo gurmaday kuna fekeray inay ummaddan soomaaliyeed oo meesha ku xiran caafimaadkooda inay baaraan ciddii jiranna ay wax ka qabtaan ciddii fiyowna ay arkaan meeshaan dad badan baa ku xiran oo soomaaliyeeda ku jiro ninba waxbaa lagu keenay cid og ma laha ninba waaranaa loo soo gooyay meeshaa la keenay hadduu doono aidisu qabaa hadduu doono wuxuu qabaa t b hadduu doono wuxuu qabaa maxaa la dhahayey cagaarshow cudurrada faafo saas darteed ummaddii waa isku dhex jirtaa kuwaasoo fiyowaa la keenay waxaa laga yaabaa inuu meeshaasoo ku jiray cudurka qaaday si loola socdo qof walba caafimaadkiisa iyo caafimaad darradiisa ayay isbitaalka samakaal yuu noogu soo gurmaday haddana meesha aan dhex taaganna waa xabsiga dhexe waadna arkaysaan shaqadoodii iyo meesha ay fadhiyaan dadkii ay daaweyn lahaayeen oy baari lahaayeen waa kuwa barxadda weyn ku leersanaayo dadaa been ka sheega oo daalumiin ah oo yidhaaha waxaa laga gadaa dabayshaa laga gadaa iyo bannaanka maxabiista si saaka loo soo saaray waa kuwan meesha safan lama siiyi micnaha qaaraa dhaha sidaas dadka si xun u fekerka ah taasuna markhaati baa ka tihiin in la siiyo oo ay iska nastaan oo maaragtay ay iska raaxaysanayaan iyona waad aragtaan inaad daaweysaana u imaadeen aad baadna u mahadsantihiin adinka iyo ciddii kale oo ma garanaysaa idin soo hagtay oo meesha in ku soo tilmaantay ayaguna waa u mahadcelinayaa soo dhowaada waajibkiina aad u timaadeen qabsada waa soo gurmadeen waa aragtaan isbitaallo kaleoo badan baa ka jira dalka ayagana waxaan ka doonaynaa isbitaallada ha noqdeeno hay-adaha ee dowladda ha noqdeeno oo ma garanaysaa noocyo badan leh ayaguna inay ka qayb qaataan oo u soo gurmadaan hadday tahay daawo inay keenaan hadday tahay inay maaragtay isbitaalkan gaadiid keenaan ambalaas waxaasoo dhan waanaga fadhinaa sida wasaaradaha hay-adaha maaragtay samafalka oo ay kuwaanba ka mid yihiin iyo kuwa kaleba nimankaana waa u mahadcelinayna dadka kalena waa sugaynaa inay soo gaarsiiyaan ay wax ka baaraan caafimaadka dadka kan daawana siiyaan wabillaahi towfiiq waana idiin mahadcelinaynaa waana in soo dhoweynaynaa isbitaalka samakaal ayaa waxa uu noqonayaa isbitaalkii ugu horreeyay taariikhda ee booqda xabsiyada kala duwan ee magaalada muqdisho maadaama inta badan aan laga warqabin xaaladaha nololeed ee dadka xukuman maxamuud soo faysan shabeelle tv muqdisho